بسم الله الرحمن الرحيم ما انتو اي بشو تهي لباتن سديد بشي اللباد لباد يكون شان يتبانك وحان هلكن كفر راي حفيز كجالية دبوتلان ان اي كسو قيب كانين دمان ان ودياشي عقاشي دان يرادي قبديه دمان تود ان هلكن وحا جوغا قدوميه ان جالية دا قدومي كحيانكي يو دمان حمنيه جالية دودن وحا كالو فرديا وكيل كبوتلان وفرديا ودن كنوروي een iyo odayaashi oo dhan waxaan xafladeena ku furan doonaa een sheekh Cumar oo ina akhriya een ayada quraanka kariima alxamdulillahi rabbil alamin wal aaqibatu lil muttaqin wala udwana illa al zalimin allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamin innaka hamidum majid bismillahir rahmanir rahim wal asr innal insana lafi khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر إن شاء الله سبحانه وتعالى سورة دا سورة العصر ما لي لها لا وحكاكم أن صدح آية دوذوي الإمام الشافعي محمد بن إدريس حجري إلهي سبحانه وتعالى دو سورة جين لها كل قيد بيري وكافل لها سورة كلا دو سورة جين لها سورة وحكاكم أن تهي صدح جمال إلهي حكول أرتها وقتها والعصر زمن كوي إنسان يكون مركز كحجي إنه خسارة هذا إن إلا هالموية الإيمان عمل صالح وواحد كحنوه إيمان تاجن لما بان إيمان وحلو بعمل صالح وته إياه والتواصل بالحق يتواصل بصبري هذه آه أضحان مركز وقتها نجينا يا جليد بلان وما أنت فرصة حفيز كذا أنا وياه وكيل كي يوضياشي قدومياشي كل مركز حالة هاي وحلو بها هاي dad walaalaha oo gacanta is haysta oo dadka waxa way dadku isku mid ma ahan kan gacanta la is qabto la soo jiido la isku dardaaramo wixii qofkii ma garatay wixii xaq la wada cadaalad oo loo qaybsada loo baahan yahay marka insha Allah taa inta ku soo gaabin laha wa billahi tawfiq assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh labaad waxaan ku soo dhaweynaynaa gudoomiyaha inoo faafayn doona isaguna insha Allah eray gaabin noo dhigi doona bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin was salaatu was salaamu ala rasuulillaah ma baad assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakatuh maanta oo ay taariikhdu tahay 28kii bisha February ee 2015ka waxa farxad aan la soo koobi karin ah anigoo ku hadlaya magaca gudiga jaaliyada Puntland Puntland diaspora for bun BDF inaan ka furno xafiiskii ugu horeeyay ee jaaliyadu ay ka furato waddanka Norway waa guul waan u soo horinay dadka mataqana reer Puntland xafiiskan oo ka shaqeyn doono dhamaan wax kasto oo jaaliyada arrimaheeda la xiriira meesha ugu hooseysa ilaa meesha ugu yar insha Allah lana xiriiri doono jaaliyada meel kasto ay ka degan tahay waddanka Norway si ay ayadana hawlaheeda ugu qabato waxa sidoo kale farxad ii ah in xafiiska uu nala qaybsanayo oo asagana dacalkiisa uu ka furay wakiilka Puntland u jooga magaalada waddanka Norway ayaduna inaan wada shaqeyno oo wada shaqeyn ay ka dhaxeyso wakiilka iyo muxuu ahaa ee jaaliyada ururka Puntland diaspora for bun waad baan ayadan u soo dhaweynaya waxaan mar labaad leeyahay dadka reer Puntland inaan u qabanno service kasta oo nooc kasta ah oo waddankan aan uga qaban karno ilaahay idinkiisa waana farxad maanta aan la soo koobi karin waana markii ugu horeysay ee jaaliyadu ay ka furato waddanka Norway xafiis sidaan oo kale wa billahi tawfiq assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waxaan kala soo dhaweynaynaa wakiilka Puntland fadhiya Norway Cabdirabi bismillaahir rahmaanir rahiim wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhamaan ka soo qaybgalayaasha xafladan oo ku saabsan furitaanka xafiiska wakiilka iyo jaaliyada hal saaxiibtaan baan ku celinayaa oo ah walaal mursal oo yiri xafiiska jaaliyada xafiiska insha Allah waxa wada leh wakiilka Puntland iyo jaaliyada taasoo saxitaa insha Allah waxaan rajaynayaa inay khalad ka ahayd waxaan dhammaan iyo dhammaan intiina ka soo qayb gashay uga mahadcelinayaa horta markuu horeysay inaan ka soo qayb gasheen marka labaad maanta oo taariikhdu tahay sida hore loo sheegay 28kii bishii labaad waxa Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurtageliyay inaan halkan ka furno xafiiska wakiilka Puntland iyo jaaliyada runtii waa maalin taariikhi ah waa markii ugu horeysay oo xafiis sidaan oo kale ah waddanka looga furo haddii ay tahay mid jaaliyadeed
iyo hadii ay tahay mid wakiilnimana sida aad u jeedaan xafiisku wuxuu ka kooban yahay intaan hadda aad u jeedaan labada miis oo isku iska soo horjeeda iyo sidoo kale qayb la socota xafiiska oo ah xafiiska kulanka ama kan dadka lagu qaabilo dhinacan kale ah waa arrin farxad noo ah innagoo dhan dhammaan haddii aan nahay dadka u dhashay reer Puntland nooc kasto ay yihiinba waxaan runtii aad iyo aad wax loo bogaadiye ah in dadlamoojiye dadaal laguna dhiiriday in la furo xafiis aan horay u furnayn taasoo ah horumar usoo hoydiyey Puntland guud ahaan iyo jaaliyadda reer Puntland ee halkan ku nool taas oo ay runtii ku hirgashay dadaal aanu samaynay marka waxaa muhiima in runtii ay tahay maalin taariikhi ah oo runtii mudan in mustaqbalka la xusi doono sida loo xuso sida Puntland loo xuso haddii ilaahay yidhaahdo anigu waxaan ahay Cabdirabi Maxamed Kilo oo ah wakiilka Puntland qaybta aan ku leeyahay xafiiska waa qaybtan waana xafiis macnaha anigu shaqsiyan aanan u lahayne noqonaya mid uu leeyahay wakiilkii marba loo soo magacaabo dalkan oo haddii berita la soo magacaabo micnaheedu maaha xafiiska inaan anigu macnaha leeyahay oo shaqsiyan u isticmaalayo laakiin mar walba waxaa isticmaalaya ninkii loo soo magacaabo wakiilnimada oo magacaas wakiilka majigada wakiilka haysta cabdiweli maxamed cali gaas hadduu berri soo magacaabo wakiil micnaheedu waxa weeye miiskaani kursigan waana waa kacayaa isagaan ku wareejinayaa isagaas kale waa jago siyaasadeed weeye mar kale waxaan u mahadcelinayaa intii ka soo qayb gashay dhammaantiin waxaan idinku bogaadinayaa in wixii horumara oo waddanka ama dalkii ha ahaadan ama halkan laga wada shaqeeyo walaa lagu kala araa duwanaan karo dadku way kala araa duwanaan karaan macnaha sidii wax loo sameeyo macnaha dadku si kale wax wara karaan laakiin muhiimaddu waxa weeye in iyadoo la kala araa duwan yahay haddana laga shaqeeyo horumarka dalka iyo dadka innagu hadda aynu u dhalanay halkan joogno waxaa kaloo muhiima in aan u sheego maadaama aan ahay wakiilkii Puntland in cid kasta oo Puntland horumarkeeda ka shaqeynaysa ama shaqsi ahaato ama urur ha ahaato ama qof aqoonyahan ha ahaatee dhammaantood aan la shaqeynayo sidaan jaaliyadda aan ula shaqeeyo insha allah haddii ilaahay yidhaahdo waa ka baxayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu haddana waxaan ku soo dhoweyneynaa oday cabdiyare oo isaguna cabdiraxmaan sanyare oo isaguna odayaasha magaalada Norway degan kusoo dhowo aad baad u mahadsantihiin xafladdan quruxda badan oo maanta loogu walqalay xafiiskii Puntland ee wakiilka qusulka ciraahde waa howl weyn oo aad baan ugu soo dhoweynayaa waa wax farxad leh waxyaalo badan buu qaban karaa sida hadda inoo sheegay waana waxa loo baahan yahay iyagoo dadku kala fikrad ah in waxqabadka xoogga la saaro fikraddu iyadu aakhirka waa midoobi doonta laakiin waxqabadka ayaa muhiima aad baan u soo dhoweynayaa waxaana filayaaba iyadoo aan la furi inaan shir caalami ah kaga qayb galo halkan oo waxtar la omira leh marka faa'iidadeedii hore u aragnay waa intaasoo laga sii badiyaa waana garab taageynaa wixii aan ka geysanna tabaruc iyo wax kasta ahaatee iyo fikradana waa ka geysanaynaa waana hambalyeynayaa maanta 28-ka bisha labaad 2015-ka waxaan rajaynayaa anoo ku rajo weyn haddii ummaddu isku duuban tahay wax kasta in la qaban karo iyadoo fikrad la kala yahay baa wax la qaban karaa waana xilkasnimo inoo soo yeetay muddo hadda 22 sano aan waddankan joogaa xafiis haddii inuu yeelanay maanta iskadeenay banka waxaan filayaa waa markii ugu horreysay ee Norway laga furo inkastoo mar aan ku tirantiroonay xoogaa hore waa aan jirjirin waa guul fiican oo aad iyo aad miro dhala halkaa ka sii wadaan leenahay waana soo dhoweynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxa aan kaloo aan ku soo dhoweynayaa gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda BDF bismillahi raxmaan raxiim marka hore dhammaan dadkii halkan ka soo qayb galay iyo bulshadii reer Puntland waa islaamiyihiin aad baan ugu faraxsanahay maanta in la furay xafiis isugu jira laba waji jaaliyadda Puntland ee BDF oo hoggaaminaya gudoomiye Buraale iyo wakiilka Puntland oo soo magacaabay dowladda Puntland ee uu soo magacaabay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas safiir Cabdirabi xafiiskan sida gudoomiyuhu iyo wakiilku u sheegay waxa ahayn xafiiskii ugu horeeyay oo laga furo
halkan sida ka hor u sheegeen salaad u dhigeed wuxuu shaqeyn doonaa laba waji waji kan bulana oo sida gudoomiyuhu u sheegay ah ee BDF ta oo ah inaannu dadka reer bulan ee dhibaateysan ama kuwa arurta laga qaato ama sharci darrada haysto inay yimaadaan xafiis ay la kulmaan u yimaadaan u dacwoodaan oo dacwadooda u sii gudbina dawladda Norway ama lawyer aan qabanno ama wax kale aan sameeyne taas macnaheedu waxa weeye qof kasto oo reer bulan oo dhibaateysan wuxuu iimaanaya xafiiskan xafiiskan ayuu markaas la soo xariiraya waa xafiis laga xariiro weeye en isla markaasna hadda waxaan maraynaa en xafiis laakiin waxa u gudbi doona local hadii aan leedno local baan u gudbi doona midkan ka weyn insha Allah waxa rajaynaa mashruuciyada wadankii aan uga qayb qaadano horumarid inaannu sameyno waxa rajaynaa inaannu inta in ka badan aanu si abuurno dhinaca wakiilka wakiilku wuxuu loo soo magacaabay halkan uu joogaa dawladda Norway ee dawladda Puntland marka macnaheedu waxa weeye wuxuu isku xiriyaa dawladda Norway iyo dawladda Puntland oo ku mahadsanyahay Cabdirabi inuu Cabdiwali noo soo magacaabo een hadaba dadka mudanayaasha ee reer Puntland ee mas'uuliyiinta ama wakiilada ah ama madaxda reer Puntland Cabdiwali madaxweynaha uu sareeyay halkan iimaanaya marka ay yimaadaan waxay la soo xariireen waxa xafiiska wakiilka weeye annagu marka wakiilka wada shaqeyn baan leenahay markuu ninka mas'uulka ee reer Puntland ama wasiirahaadu ama gaasimahaadu ama xalimaanahaadu ama nin muxtaram oo isma ahaade halkan yimaado een wuxuu la soo xariiri doonaa xafiiskan waayo xafiiskan ayuu ah dadka matelaya waa qaybta markaan ka hadlayo wajiga een wakiilku shaqeyn doono markuu qofkaas halkan yimaado oo xafiiskan la soo xariiro annagu waxaanu jaali ahaan qaabilaynaa deegaankiisi hoteelkiisi meesha uu degi lahaa haduu u baahan yahay in dad loo shiriyo oo dadka reer Puntland arko uga warbixiyo horumarka ee Puntland gaadhay ama ay marasana waan u shireynaa taa macnaheedu waxa weeye qof kasto mas'uul ee Puntland ka iimaanay inuu la soo xariiro wakiilka annaguna aanu u sameyno fasaatiligii ama se fuluuntii shaqadu lahaa sidaas la aaligeed waan ku faraxsan inaan xafiiska furnay aad baanan aad u mahadsantiin dhamaantii asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan ku soo dhaweynayaa een asayra ayaan ku soo dhaweynayaa een aad baan waxaan u soo dhaweynayaa oo ugu faraxsanahay labada xafiis oo meeshaan maanta aan kaga soo qayb galay oo laba munaasabadood ah oo midna uu yahay wakiilka Puntland Cabdirabi midna uu yahay ururka Puntland oo reer Puntland oo la yiraahdo BDF oo Dr. Bulaale uu yahay gudoomiyaha Axmedna ku xigo labada munaasabadood oo 28-ka bishii labaad halkan lagu qabtay aad baan ugu faraxsanahay aad baan u soo dhaweynayaa waxaan u arkaa anigu haddana ahay oday Soomaaliyeed horumar la gaaray iyo tadawur la sameeyay iyo waxqabad muuqda waayo waddanka muddo badan baan joogay muddada badan aan joogay wax Puntland ay leedahay oo xafiiso oo laba qof isku iman karto ma ay jirinin nin boorso taajir waxa ay carabtu qofka xafiiska lahayn oo businesska wata waxa ay taajir bilshada taajirka shandada garab ku wata waxna arki jiray gudoomiye aan xafiis lahayn oo Puntland sheeganaya oo buu ku wata gacanta cidna meel ku shiriye iyo xafiis ku qaabil aan lahayn maanta waxa ay muuqda laba xafiis oo heer international ah caalamka oo la qaan qaadi kara oo midna uu yahay wakiilka Puntland oo ambassador Cabdirabi midna uu yahay xafiiska BDF oo Puntland munaasabadaas oo isku soo beegantay 18-ka bishii labaad aad baan ugu faraxsanahay aad baan u soo dhaweynayaa waa garab taaganahay waxaan u aragnaa waxqabad muuqda muddo badan baan meeshaan joogay Soomaali badan oo noocaan xafiisar noocaan kule ma arag waxaan dadka ka codsanayaa marka aad matashaan inaad dadka mideysaan inaad dadka isku keentaan inaad dadka istijaah u sameeyaan inaad dadka loo gacal qabataan inaad caruurta la qaadanayo lokaalka ay ku ciyaari lahayeen laxiyel bihi waxqabadki wadanka intaba inaad qabataan qoladii soo dhawineyna furitaanka xafiiska aan naga soo qayb gashay ee waxa weeye gudiga maartay xafladda soo qabanqaabay horta aad baan u salaamay markii hore kan Cabdirabi la yiraahdo waan in aqoon yahana waan inuu qalm xilka loo soo magacaabay ee waxaan maartay ku amaanay madaxweynaha Puntland doorashadu uu doortay waxaana filayaa inuu shaqadiisa ka soo bixi doono horta waa idin salaamadayaasha dhamaantiin Cabdirabi wakiilka waa u hambalyeynaya ee anigu maanta bay asagaanu imaaday ee inaan kala qayb galo xafiiska oo furayo oo maarta wakiilka Puntland bismillaah
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد مركة أبوه الرئيسة وإن سلام وحن سلام يا هل كان كسلام يا جود أهان أمد الصوماليات أردن بان هل كان كسلام يا قارهان وحن سلام يا دولة بنتلان مدح ذا يا شعب كذا يا هل كان كسلام يا مركة حكتا وحن آد وفر حسنا حقيقة حفيز كان شرفت له لوغو تلقلي إنو أديغو قودهان سوماليا غارهان دانها بنتلان إنو أديغو لو فري هل كان لوغو فري أنو آد با نسو دوين هيا وحان اوغام هاد علنا يا انتي كدن بيسي وغوه ريو مدحوينها دولة قوبلاتك بنتلان عبدولي محمد علي قاس واساقو دادال كيسا يو جعايل كهرو مركا دالكا وغو تلقالا انو كهر مريو اي كاميتا هاي ان لو مقعابو جامحا ان حافيز سياسة داد ومتلا بنتلان انو حافيز كان سياسة داد بنتلان آد بانو سيو دوين هيا وحان كلو آدو سيو دوين هيا مدني مدى بنتلان يجالي يدى بنتلان آد بانو سيو دوين هيا مركالي وحان آد وحان بليين هيا حافيز كان وروح دا بدن يو داد كان هاو الكركة حافيز كا إني كشغيان لوغو تلقالي وحان لاي هاي سيو دوادا وحان إذن كغفر إنا هاوشي لايدين إقمضي إن آد كسو دلاشان يعني إذن كغفر إنا وهو إن آتيهين داد كي كوهبونا إن آتيهين لايدن كوما دوران لحجعلو أقون قارة أدين كالليدين إيقان لأيدين كوما دوران وحال لأيدين حوشي أو لأيدين دورتي إن آتيهين داد كسو بيحي كرهوشان لحدا إنا لأيدين كدورتي وحال لأيدين دورتي إن آتيهين كو نوغو أقون تبرنا وحال لأيدين دورتي إن آتيهين كوي كوها بونا حفيز كان إن أي هوشي سقفتان.